koob iyo toban gabdhood oo ciyaal iskuula ayaa dhintay laba iyo labaatan kalena dhaawac ayaa kasoo gaadhay kadib markii uu dab qabsaday qaybta jiif ee iskuul ku yaalla koonfurta turkiga sida ay saraakiisha wadankaasi sheegeen sidoo kalena waxaa dabkaasi ku geeriyooday haweenay ka shaqaynaysa iskuulka oo ku yaala magaalada alaada ee gobolka adana qaybta jiifka iskuulka waxaa deganaa gabdho kasoo jeeda qoysas danyara oo degan tuulooyinka ka agdhow magaaladaasi sida ay wararku sheegayaanh waxay tilmaamayaan in dabku uu ka kacay cilad koronto maxmuud dhimertes oo ah bahasaabka gobolka adaan ayaa sheegay in qaar ka mid a gabdhuu ay dhaawacmeen markii ay daaqadaha ka boodeen si ay uga badbaadaan dabkaasi dhimertes ayaa xaqiijiyey in dhammaan koob iyo tobanka gabdhood ee dhintay ay yihiin arday muuqaalkan ayaa muujinaya dabka oo saqafka guryaha kasoo baxaya dabdemiskuna ay isku dayayaan inay xakameeyaan ra-iisal wasaare ku-xigeenka fienes hayken iyo wasiirka arrimaha gudaha sulaymaan saylu ayaa ku sii jeeda goobta uu dhibku ka dhacay sida ay si ku waramayso wakaaladda wararka ee andalu